diiwaangelinta dhacdooyinka nolosha iyo soo bandhigida quruxda iyo waliba bilicda magaalooyinka dunidu waa tartan ay maanta uumiyaha dhami wada galaan. Sawir qaade Maxamed Daahir waa bare wax ka dhiga dugsiyada sare ee Somaliland, sidoo kalena waxa uu caan ku yahay duubista iyo diiwaangelinta muuqaalada quruxda badan ee magaalooyinka Somaliland. Waxaana Maxamed ka waramay sida ay ugu dhalatay inuu duubo sawirna ka qaado magaalooyinka iyo xarumaha isha gaarka ah u noqda quruxda. Bismillah. Horta title ahaan macallin baan soo aqaanaa. taasaan xirfad ahaan u tababartay sanado badan ku shaqeynay laakiin xirfadan waxaan u bartay sida caadiga ah macallinimada lafteeda inaan ku kaabo waxbarashada ama macallinimadayda oo aan u isticmaalo wax la yiraahdo visual aid ama caawiye xagga aragtida marka wax la baranayo de waxna waa la isu sheegaa waxna waa la istusaa marka wixii la istusayay inaan markii aan iska bilaabay laakiin markiiba waxay dhinacii ganacsiga ay jiitay ma ka sokow inaan ku shaqaystana waxyaabaha caadiga ee bulshada haday bilic tahay iyo haday tahay maxaan ku raahdaay adeegyada caadiga ee bulshadu wada qabsanayso inaan si mutadawacnimo uga shaqeeyo oo kula shaqeeyo marka aad agab haysato ee aad ku shaqaysanayso ee haddana aragto in bulshada wax u tarayso kama hakranaysid waxay noqonaysaa inaad wixii aad ku tari kartoba ku tarto. Maxamed Daahir waxa uu marar badan sawiradiisa si xoog leh ay u qabsadeen baraha ay bulshadu ku xidhiidho isagoo soo gudbiyay sawiro iyo muuqaalo xirfad baahsan ay ka muuqato waxaanu nooga warbixiyay bal sida muuqaalada wareega iyo sawirada uu duubo. Waxa jirta waxa la yiraahdo teknolojiyada inta badan imika si dhaqso ah bay isbedel u sameynaysaa marka waxa jira kamarado 360 la yiraahdo goobada hadaad taqaano goobadii hada markaad soo baratay waxay ahayd goobada cabirkeedu wuxuu ku dhamaadaa 360 hal wareeg oo dhameystiran hada sameeyso waxa la yiraahdaa 360 marka waxa jira kamarado la yiraahdo 360 kamaradaha 360 ka aba waxay sameeyaan inay jiha kastaba eegaan marka iyagu baa la qalqaloociyaa kala xaggan loo wareejiyaa kala xaggan loo wareejiyaa kala iyadoo sida caadiga afarta lagu wareejiyaa si dhinac kastaba loo arki karo marka waxay qayb ka tahay socodka teknolojiyadu ay socoto. sawiradani iyo muuqaaladani oo kamida kuwa ugu qiimaha badan ee Maxamed duubay ayaa marar kala duwan si weyn baraha bulshada u qabsaday taasi oo keentay inuu sanadkii la soo dhaafay sawir uu qaaday uu ku guulaysto sawirkii ugu quruxda badnaa ee sanadkaasi na dhaafay. Mar aan wax ka weydiiyay balujeedka muuqaalada uu duubayo iyo halka uu socdana waxa uu noo sheegay iyadoo asalka waxaan u bartay iyo halkan u socdaana tahay inaan ugu adeego waxbarashada lafteeda inay fiidiyoyadan iyo waxaan iga caawiyaan waxyaabo badan oo aan galaaska dhexdiisa ku soo bandhigi karin oo ardayda aan ku tusi karin inay iga caawiso inaan maxaan ku raahdaayay wixii aan sawiray ama muuqaaladii aan duubeen dibadda ka keenay inay galaaska caawiyaan arag halka yoolkan u socdaa waa halka laakiin imika waa ku shaqeeyaa وانا حرفض عن يوميا كل صباح شبعان محمد حاج دقاح CBA TV هرقيسة هذل oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geyga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees tayo waa telesom